magaaladu hadda debdemis hal xabaabay leedahay. Markii aan nimid debdemiskaasi waa fadhiyey, alxamdulillah waa ku guuleysanay, waa ka shaqaynay, waa kicinay. Intii hadda 20 cusub ka badan, Istanbul wuxuu u ahaa isaga iyo tiimkiisa shaqaduba, haddii wax dhacaan sida ugu dhaqsaha badan inuu u gurmado. Gaariga marka waxaa jira lambaro haddii khatar dabi dhacdo lala xiriiri karo, waxaa la soo wici karaa. Waxaan codsanaynaa dadku tabarteenna inu dhutinaynaa waxaanu qaban karaa waa tabarteenna inaad la soo xiriirtaan haddii aad wax khatara oo dab ah aad dareentaan, inaad la soo xiriirtaan kooxda gurmadka degdega ee dabka ee dowladda hoose ee Gaalkacyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariin uga diro dadka qurba joogta iyo guud ahaan dadka dalka gudihiisaba jooga ee reer Gaalkacyood. Waxaan leeyahay Gaalkacyo waxay u baahan tahay dhaqaalihiina, maskaxdiina iyo xooggiin. Ma laha qalabkii sanitation-ka lagu nadiifin jiray, waxay u baahan tahay cagafyo, waxay u baahan tahay gaadiidka qashinka lagu qaado, waxay u baahan tahay haamaha qashinka oo meelaha publiga la dhigo, waxay u baahan tahay debdemis, waxay u baahan tahay qurxin iyo waraab iyo dhirayn. Wax badan bay rabtaa magaaladu. Waxay u baahan tahay, waxay ku jiraan wixii lagu qaban lahaa jeebabkiina. Waxaan rabaa jaaliyadaha inaan ka codsado, waxaanu ula soo xiriiri doonaa wadan walba. Waxaan rabnaa wax muuqda oo lagu xusuusto inuu degmada Gaalkacyo geliyo oo loogu magac daro. Hadday wada tahay, hadday dhismo tahay, hadday beer tahay, hadday dayactir tahay solar, waxaan rabnaa wadan walba meesha uu naga caawin karo oo ugu sahlan inay nagala soo xiriiraan oo ay yiraahdaan halkaasaanu idinka caawin karaa. Waxaa annaga reer Australia, annaga reer Canada, annaga reer Mareykana, annaga reer Sweden, annaga reer London, reer UK, meel heblaanu gacan ka geysanaynaa. Marka sidaa darteed waxaad baahida halkaa ka qabtaa noo soo sheeg. Aad baad u mahadsantihiin.